waxaan xasuustaa aniga idin hor fadhiya maalin baan habeen baan internet soo maray calimataan bariga ka xiga nin baa fadhiya internetka kombiyuutarka ayuu yara leexiyey ninka waan garanayaa waan u tagay waan ag fadhiistay markuu arkay buu kale isgareeyey wuu xiray internetku xiray ma dhibsan wuxuu moodaya kale us marka lagu dhuftay la xidho inuu xidhmayo ayuu moodayaa laakiin ma xidhmayo ma sayna wad garayn wuu kale isgareeyey markaas soo fadhiistay ayaa aniga lay sii daayay markii lay sii daayay baan ayaan internetkii galay daacad baan ahay oo waxaan isleeyahay waa kombiyuutarkani waa caadi waxaan sameeyey markaan internetkii galeen bijkii furtay ayuu ninkii hore wixii ku jiray ayaa ii soo baxay igu soo booday oodan saa u eegi karaynin kii meesha haystay baan u yeedhay markaasaan idhi ma xalaal baad rabtaa xalaal baad doonaysaa inaad ku shaqaysato waxaad bahalkaaga laga daawanayana waad aragtaa ilaahay maadan ka baqaynin weli ninkii daawanayay wuu ila fadhiyaa mushkiladda jirta ninkan hore een meesha uu soo fadhiistay bogoskan la furayo ma xasuusan tahay bogoskan la furayo waa bogoskiisii baa soo bixi doona oo magiciisii baa soo bixi doona laakiin ma moodayde isagu ma laga yaabay inuuna moodaynin ninkii internetka markaan u yeedhay uu arkay uu aada u naxay umbu mar dambeen umbaanu aragnay bogoska aan ku jirnaaba bogos nin magiciisii la garanayo inuu yahay waxaa ka muuqdaana waa waxaa ninkiiba gaari la hadlay markaasuu igu yihi liiska argagixisada uu igu jiraa ninkan iyo miyaadan ogeyn buu igu yidhi liiska argagixisada ayuu iigu jiraaye miyaadan ogeyn markaasaan ku yihi war ilaahay ka baqo sidaa ma ahe bal u kaadi ninkii baan saas u eegay beijkiisii anaa dul fadhiya hadda saasaan u eegay waxaan ogaaday inuuna isaga ahayn yaxyaxbay ka ahayd meeluu ku dhuftuu garan waayey nin bahalka yaqaana ma aha waxaan ogaaday mushkiladan nin kale inuu usoo diray ninka kale usoo diray ayaan ogaaday beijkiisii ayaan galay nin kalaa waxaan usoo diray isagu waa daacad waa nin wadaada waa nin nadiif ah mushkiladu halkay ka timid waa mobeelkaaga lagu soo dirayaa mobeelkaagan ayaa lagu soo dirayaa waxa ugu xun baa lagu soo dirayaayo ilaahay lagaga fogaado yaa kuu soo diraya ciddaad doontaa kuu soo diraya haddaad haddaba ilmaha internetka firii looga dhigo haddaad ilmaha markuu internetka uu isticmaalayo muraaqabo loo sameyn waayo muraaqabo una ku dareemin inan iyo inan ku dooni ha ahaadee haddii muraaqabo la sameyn waayo wax xun baynu uga dhacaynaa ataxakumu fi shahwa waa qodobka saddexaad ee waalidku ilmihiisa inuu kula dhaqma ay wanaagsan tahay internetka mashaakil badan baa ka jira halis badan baa ka jirta waxaa jira kombiyuutarka guriga yaalla software yar baa lagu shubi karaa haddii loo baahdo software-ka yar wuxuu sameeyaa qofka kombiyuutarka galaa meel kastuu galo ayuu duubayaa tallaabooyin buu duubayaa tallaabooyin meel kasta u kini gareeyo wuu duubayaa software-ka yari markuu kuu duubo haddaad u baahatay ilmahaagii inaad ogaato inta meelood uu galay kombiyuutarkiisii umaad ka dabagelaysaayo software-ki yaraaye kuugu jiray unbaad kicinaysaa waad daawanaysaa kolkaa inta meelood uu galay halkaa kaa uu galay halkaa waxaasuu ku qoray halkaa uu daawaday halkaa ilmahaaga waad la socotaa markaa eroo lagu shubta ayaa jira oo software uu jira kulli waan helaynaa baan filayaa software windowga iskala socdaa jira oo la kiciyo kaa windowga iskala socda ee la kiciyaa jiro isagoo windowga iskala socda intaad kiciso ku sawirkaaga qaadaya meel kasta oo la galo kolka haddaad tahay waalid jecel inuu ilmihiisa ogaado meelaha uu gelayo dee waxyaabo badanoo lagu taxakumi karo ayaa jira waxyaabo badanoo basaas kuma lihi oo ilmaha daba soco oo basaas kuma lihi ilmaha markaad ka shakido marka kale xorriyadiisa u daa marka kale daa marka laakiin shaki uu ku galo waxaa shakiga ugu badan laga helaa cibaadada ilmaha ku cuslaanaysa markaad aragto ilmihii isagoon masaajidkii ku dhiiranaynin markaad aragto inantii iyadoo salaadii aan sidii u ilaalinaynin markaad aragto qofkan isagoon beenta si uga xumaan jiray aan uga xumaanaynin waxbaa jira isbeddel baa dhacay kolka waa inaad qofka aad ogaataa waxa jira wuxuu yahay tallaabada afraad ee ilmaha inan iyo inankuu dooni ha ahaadee lagula talinayo si aynu deesi nulmurahaqa mushkiladeeda uga baxno waa azawaaju lmubakir inan iyo inanba sidii ibnu cumar oo kale cumar binu khaaab waynu garanaynaa radia allaahu canhu saxaabadeennii waynu garanaynaa ubadkooga intay ugu guurin jireen azawaaju lmubakir waa inay horay inanta waa in horay nin mas-uula loo siiyaa inankana waa in horay uu u guursadaayuu inan mas-uulada u guursadaa haddii qoyska uu u saamaxaysa duruufta iyo dantu waa in horay ilmaha loogu guuriyaa waayo mashaakilka jira iyo duufaanka dhacaya ayuu kaga badbaadayaa azawaaju lmubakir nebi maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam yaa macshara shabaab man istaطaaca minkum اlbaءaةa falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam warbahda dhallinyartahay ninka awoodi karaya inuu guursadaa ha guursada buu nebigu yidhi isagaa indhalaabka u wanaagsan isagaana cawrada ilaalin badan qofku hadduu guursado diintiisa niskeed ayuu meeleeyey ee niska kale ilaahay ha kaga baqo niska kale ilaahay ha kaga baqo carabka ah waa halis
خطرت أقول بضني وعربك يا عورة ذوي.